السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وناكسن دا وضيالك سودا وادا قد بضا وركا شبالة تيفي كو دا قد وركران مقعيبو وانسا أنفع عبد الله محمد دولة دا مصر أيا عم بارسة واركي دوال نقو قاضي حرونتا مامولكا قبلكا براندر إلا قد لي مدح كتر سن مامولكا سدو كلانا وحا واركا سكولا وعمي دوقا مقالة دا مقدشو عبد الرحمن عمر عثمان انجينير يريسو دولادا تركيغا ايا دلال اي كو جيران قارد دا افريكا افدسا كالمان نعيا كلا دوان او لحريرتا هرو مرينتا يو ديبوليسكا تركيغو وحو دلالكا كويا لا قارد دا افريكا او اي كو جيرتا سماليا اي كهر جريين ان كبادان شنبقل او عيل بيود دادكا سماليايد وحا اي ليهين قالب هدايا داقان اه او ايقو اي استعمالان muddo dheernay soo isticmaalayeen qalabkan oo ay ku jiraan gambarada iyo jeenbaarta ayaa isticmaalkooda wali waxa uu ka jiraa dalka inkastoo tira ahaan ay si yaraanayaan dalagyada galeyda ayaa ugu badan dalagyada ay beertaan beeralayda Soomaaliyeed iyada oo dalagaasi marka uu soo go'o laga dareemo magaalooyinka cunista sabuulka iyo dubistiisa ayaa inta badan waxaa laga dareemaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaana muddooyinkii dambe lagu arkay goobo lagu dubo sabuulka oo dadku way aad u jecel yihiin isticmaalkiisa iyo cunistiisa magaalada Muqdisho ayaa dib u helaysa bilicdii ay hore u lahaan jirtay iyadoo ay jiraan olole nadaafadeed oo laga bilaabay caasimadda howlaha dhanka nadaafadda ah ayaa ka soconaya qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo ay ku jirto wadada isku xirta Danwadaagta iyo Soobe. Magaalada Muqdisho ayaa duruufaha dhinaca socodka gaadiidka iyo wadooyinka ka jira waxa ay yihiin mid mararka qaar muhiim ka dhigaya hawsha ciidanka nabadgelyada wadooyinka. ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa qabta hawsha kala hagidda gaadiidka xilli ay kordhiso saxmadda iyo ciriiriga ka jira wadooyinka Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah rag hubaysan oo ka tirsan ururka Boko Haram ayaa sabtidii la soo dhaafay dilay 23 qof oo ahaa dad isugu yimid baroor diiq ka dhicisa gobolka Borno ee ku yaalla dhinaca waqooyi bari ee dalka Nigeria sida ay sheegeen Maleeshiya deegaanka ka tirsan. Baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in militariga ay mas-uul ka ahaayeen dilka 10 dibadbaxayaal ah oo lagu laayay rabshadihii ugu xumaa ee ka dhacay dalka Suudaan tan iyo markii talada laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al-Bashir. rabshadahan ayaa ka dhashay banaanbax ay ciidamada ammaanka si ula kaca uga hortagayeen iyagoo u adeegsaday rasaas nool-nool halkaasina ay bishii hore ku dileen 87 qof halka 186 kalena ay ku dhaawaceen taasi oo ah dhimashadii ugu badneyd marka loo eego qiyaastii horey loo sheegay sida uu sheegay ninka hogaamiyaha kooxda baarista wada. magaalada Moscow ee dalka Ruushka in ka badan 1000 qof oo isugu jira hoggaamiyeyaal mucaarad ah iyo musharrixiinta doorashooyinka golaha deegaanka ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dhacay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka oo ay uga hortagayeen dibadbaxyo horey loo mamnuucay oo lagu dalbanayay in doorashooyinka ay si cadaalad ah u dhacaan. boqolaal ka tirsan booliska rabshadaha ka hortaga iyo askar ka mid ah ilaalada qaranka Ruushka ayaa lagu daadiyay bartamaha Moscow iyaga oo xiray wadooyinka u dhow goobta banaanbaxa uu ka socday oo ahayd faras magaalaha. warkiyad kala socoteen TV-ga Shabeelle xaruntiisa magaalada Muqdisho ee qiyaartana daawanaysa xilligan oo inagaynta ah tan iyo kulan dambe waan isan fowdin leh amaana Allah.